إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، خير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، شر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، كل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وبعد، أيها الإخوة، سلام الله عليكم ورحمته وبركاته. وهرين ولا ليال دمانتين أخواتك هلكن كتيرة درسي مارتي سيرضع أرضي ذلك سنية إيا ولا لها قلها كتيرة بوسلاميهن. ما أنت إن شاء الله تعالى oo kale maalin walba maanta oo kale ama wiig walba maanta oo kale waxaynu jeedin jirnay darsigani siirada. Marka galabta waxaynu jeedin doonaa kelmad ka baxsan darsigeena sina cilaaqo walaale siirada rasuulkeena sallallahu alayhi wasalama, ayaynu galabta insha allahu tacaala jeedin doonaa. qofka bini-aadamka ilaahay jalla wacala u abuuray, ilaahay waxa uu abuuray cibaadadiisa sida aynu wada ogsoonay kana wada dheregsannahay. qofkuna wuxuu ilaahay agtiisa qiimo ku leeyahay intuu allah ka cabsado, wuxuu ilaahay agtiisa qiimo ku leeyahay inta uu toosan yahay, inta ay la-eg tahay toosnidiisa uu ku toosan yahay sharcigii iyo hadyigii ilaahay jalla wacala uu soo dejiyey. ayuu qofku diinta islaamka iyo sharciga uu qiimo ku leeyahay. Sidaa awgeed ayaa qofka muslimka ahi uu uga qiimo badan yahay qofka gaalka ah. Qofka saalixa ee wanaagsan ee taayica ee mustaqiimka ahi uga fiican yahay, ugana wanaagsan yahay qofka allah jalla wacala caasiyey, walaa muslim ba ha ahaadee. إلهي وحاو يلي أفنجعل المسلمين كالمجرمين ما لكم كيف تحكمون. إلهي وحو شاقي إن لقوك لفضل بدن يهي الله كعبسك إن أكرمكم عند الله يتقاكم. إلهي وحو شاقي إن إسلام نمذي إيمان كالقوك لقيمة بدن يهي أفمن شرح الله صدره للإسلام سدى آيات القرآن كابكس أروري iyo aayaad kale oo badan uu ilaahay ku tilmaamay. bal allah waxa uu sheegay inaanay sinnayn kuwii muslimiinta ahaa ee ay waxa weeyaan islaam muuminiinta ahaa ee ay kuwooda iimaanka iyo camalka saalixa ku dadaala, iyo kuwa waxa weeyaan cusaada ay kala fadli badan yihiin. waladiina aamanuu ashaddu xuban lilah, ilaahay jalla wacala waxa uu sheegay إن أكرمكم عند الله أتقاكم. إلى وشاقي كو علم قاله يكو جاهلين تاين السنين. إلى وحو يري إلى وحو شاقي إناي ماركتي تتك أهل العلم قا أي كفض لبنين تتك جاهلين تا نصوص بضان باكو سعرورت. وعانا نوك قلبت وصعدا إن أنت الماما ما يستلتاقو xadiis nabigeena calayhi salaatu wasalaam kamid ah oo qofka iyo qiimihiisa iyo wuxuu ku qiimo leeyahay tilmaamaya. ibnu xibaan iyo bayhaqi iyo imaam axmed iyo aima kale waxay wariyeen min xadiisi thaabit albunani can anas bni malik radi allahu canh inuu anas malik yidhi ama uu sheegay ana rajulan min ahli lbaadiya yuqaalu lahu zaahir ibnu xaraam كان يهدي إلى النبي صلى الله عليه وسلم الهدية فيجهزه رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا أراد أن يخرج. أنس بن مالك عليه واحد شرينين رير بادية وررمية ومي قد قناة ولورين شري زهر بن حرام وصحابة رسولك صلى الله عليه وسلم كم إذا يدتك النبي الرمية عليه الصلاة والسلام وحاولي زاهر النبي عليه الصلاة والسلام مركب ومقال ذي ماده intuu soo safro uu madiinata rasuul sala allahu alayh wasalam yimaado
mar kasta oo uu yimaado nebiga hadiyada ayuu u keeni jiray. Rasuulkeennuna sala allahu calayhi wasalam kaana yaqbalu alhadiya wa yaruddu asadaqa, hadiyadana waa aqbali jiray, sadaqadana nebigu calayhi salaatu wasalaam waa celin jiray, wuxuu odhan jiray xaaraan waxa weeyaan ayay ka tahay oo ay naga tahay ahlulbeyt, haddaanu nahay ahlulbeytka xaaraan bay naga tahay. Marka ninkaasi nebiga mar walba hadiyad buu keeni jiray baadiyada aanu deganaa. Rasuulkuna sala allahu calayhi wasalam mar kastuu magaalada yimaado oo magaalada soo booqdo, marka uu safarkiisii, marka uu dantiisii dhammaysto ee uu doonayo inuu noqdo nebigeenu calayhi salaatu wasalaam, waxa uu saxaabiga sii waxa uu maaragtay siin jiray wixii uu awoodi karayo ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam siin jiray oo waa diyaarin jiray, oo wixii uu helo nebigu sala allahu calayhi wasalam waa kusii ambabixin jiray. Rasuulkuna wuxuu jeclaa markuu qof hadiyad siiyo inuu uga abaalgudo, oo kaana yuthiibu cala alhadiya calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi Anas bin Malik, rasuulku wuxuu nagu yidhi sala allahu calayhi wasalama, faqala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, nebigu wuxuu yidhi ina zaahiran baadiyatana wanaxnu xaadiruu. Zaahir ayuu yidhi rasuulku sala allahu calayhi wasalama waxa weeyaan waa reemigeygu waa zaahir buu nebigu calayhi salaatu wasalaam, annaguna dadka magaalka u jooga ayaanu nahay ere magaalkiisa ah. Saxaabigaasi radia allahu canhu, Zaahir bin Xaraam, maalin maalmaha ka mid ah ayuu nebigu sala allahu calayhi wasalam u yimi isaga oo alaab uu siday suuqa ku iibinaya oo ku gadaaya, ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam u yimi. Waxaana la yidhi ay saxaabada rasuulku sala allahu calayhi wasalam sheegeen sida xaysab ama xadiiska riwaayadkiisa qaarkood kusoo aroortay, waxa ay sheegeen saxaabada rasuulka sala allahu calayhi wasalaam Zaahir in waxa weeye uu ahaa rajul xagga maaragtay abuurka, nin aan qurux badnayn inuu ahaa oo laga qurux badan yahay, bal nin faalxun inuu ahaa ayay sheegeen saxaabada rasuulka sala allahu calayhi wasalaam. Maalmaha ka mid ah ayuu nebigu u yimi, dabeedna rasuulka sala allahu calayhi wasalaam isagoo aan Zaahir nebiga iska arkayn ayuu nebigu xagga dambe intuu ka maray oo xaggiisa dambe uu kaga yimi, Zaahirun laa yaraahu ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam ayuu ixtadanahu rasuulku sala allahu calayhi wasalaam gacmihiisa ayuu kusoo qabtay, markaasuu maaragtay dhabarkiisii ayuu nebigu laabtiisii ku dhejiyey calayhi salaatu wasalaam, isaga oo sii jeeda ayuu nebi maxamed saxaabiga xagga dambe kaga yimi, dadna saas ayuu gacmihii ugusoo qabtay ilaa iyo dhabarkii Zaahir laabta nebiga calayhi salaatu wasalaam uu ku dhegay. Wuxuu yidhi Anas bin Malik, fa ataahu nabiyu sala allahu calayhi wasalama wa huwa yabiicu mataacahu faxtadanahu min khalfi waarajulu laa yubsiruhu, isagoaanu iska arkaynin. Markaasa waxa uu yidhi Zaahir, arsilnii man haada, warisiida ninka ay haystaa muxuu aha? Dabeedna mar dambuu dib u eegay, markaasuu arkay inuu nebi maxamed yahay. Markuu gartay buu Anas bin Malik inuu nebigi maxamed yahay sala allahu calayhi wasalama, ayuu dhabarkiisii iyo garbihiisii wuxuu ku dhejiyey jirkii nebiga calayhi salaatu wasalaam, isaga oo og inuu nebiga jirkiisu barakeysan yahay calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu rasuulku sala allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi, man yashtari hada alcabd, nebigu la kaftamay ninkaas. Nebigu markaasuu kaftamay wuxuu yidhi, man yashtari hada alcabd, waryaa addoonkaa iga iibsanaya, yaa addoonkan yaa iibsanaya. Dabcan Zaahir markaa nin addoona maaha, wuxuu ahaa nin xora ayuu ahaa Zaahir raximahu radia allahu canhu. Markaasuu wuxuu yidhi nebigu, man yashtari hada alcabd, addoonkaas yaa iga iibsanaya, addoonkaa yaa iga iibsanaya, ayuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Zaahir ba hadle wuxuu yidhi, haddaad nebi maxamed oo iibiso, tajidunii kaasidan walaakin tajidunii kaasidan yaa rasuul allah, waxaad arki doontaa inaan ahay nin dee maaragtay aan waxba kuu goynayninoo bidaacad aan kaa soconayninoo aan suuqa maaragtay kaa gadmayninoo wax badan aan kuu goynayninoo
ayaan ahay buu yidhi waxba ha iibinin nebi maxamedow. Zaahir baa saa odhanaya radia allahu tacaala canhu waardaahu. markaasuu wuxuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, laakinaka cinda allahi lasta bikaasid, laakiin adigu ilaahay agtiisa mid kaasida oo maaragtay aan waxba goynaynin ma tihid, bal anta cinda allahi qaalin, ilaahay agtiisa aad ayaad qaali ugu tahay. ilaahay agtiisa qaali ayaad aad iyo aad ugu tahay ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam ku yidhi. ayuha alikhwa, waxa aynu in yar istultaagaynaa hadalka nebigeena calayhi salaatu wasalaam. waxa uu sheegayaa saxaabiga qiimaha badan ee anas bin malik la yidhaahdaa inuu nebigu calayhi salaatu wasalaam iyo zaahir bin xaraam ay suxbo iyo saaxiibtinimo qiimo badan ay ka dhexaysay. saxaabigaasina uu ahaa saxaabi marka dadku ay maaragtay wax qiimeynayaan uu ahaa nin aan ragga quruxda lagu sheega ahayn oo laga qurux badan yahay, ama maaragtay khiliqiyan maaragtay nin madow inuu ahaa oo waxa weeyaan maaragtay aan qurux badnayn. haddana u fiirso nebigeenu calayhi salaatu wasalaam suxbada iyo saaxiibtinimada ka dhexaysay iyo sida uu qiimeynayay saxaabigaasi. waxa uu ku qiimeynayana aanay ahayn midabkiisa, ee wuxuu ku qiimeynaya inaan ahayn maaragtay inuu ramagaal yahay ama maaragtay nin ilbaxa uu yahay. waxa uu ku qiimeynayay inaanay ahayn inuu maaragtay hantiilo yahay, laakiin waxa uu nebigeenu calayhi salaatu wasalaam ku qiimeynayay inay ahayd inuu yahay saxaabi ilaahay jalla wacala ku xidhan oo rabbigii ka cabsada oo ilaahay jalla wacala addoommadiisa agtiisa ka sheegan ah. oo adiga arkaaya inuu nebigu sala allahu calayhi wasalam leeyahay waxa weeyaan markuu nebigu la kaftamay uu yidhi yaa iga iibsanaya addoonkaasi, inuu yidhi nebi maxamedow wax badan kuma goyn doono. markuu hadalkaa yidhi rasuulkeenu sala allahu calayhi wasalam wuxuu ku yidhi walaakinaka lasta cinda allahi bikaasid, hase yeeshee adigu ilaahay agtiisa ma tihid mid maaragtay aan qiimo ku lahayn oo qiimo dhac ah ilaahay agtiisa kuma tihid, bal anta sida riwaayadii kale sheegayso, bal anta cinda allahi qaalin, ilaahay agtiisa qaali ayaad ku tahay oo qiimo iyo mudnaan iyo sharaf ayaad ilaahay jalla wacala agtiisa ku leedahay. waxaynu ka qaadanaynaa walaal xadiiskaasi qofka bini aadamkahi waxa uu alla agtiisa qiimo ku leeyahay adduunyada, ilaahay agtiisa waxa ilaahay agtiisa qiimo ku leeyahay, ee ilaahay agtiisa qof mudanta kamida uu kaga mid noqonaayo, ee ilaahay agtiisa uu kaga mid noqonaayo dadka ilaahay jalla wacala agtiisa xurmada iyo sharafta kuleh uu kaga mid noqonaayo, waxa inay tahay alla ka cabsigiisa iyo qiimaha ilaahay agtiisa uu ku leeyahay. inaanay ahayn midab, inaanay ahayn maal, inaanay ahayn magac, inaanay ahayn mansib, inaanay ahayn waxa weeyaan reer uu kasoo jeedo, inaanay ahayn qurux iyo dheg uu leeyahay ama maaragtay jamaal aanay ahayn, inaanay isteyl iyo dhar sida uu xidho aanay ahayn, ee uu qofku alla agtiisa qiimaha wuxuu ku leeyahay ay tahay ilaahay inta uu ka cabsado addoon uu yahay iimaanka iyo islaamnimada uu ku toosan yahay inay tahay. xaqiiqatan arinta noocaasi waxay ina tusinaysaa in waxa weeyaan dad badan oo laga yaabo addoommada ilaahay ka mid ah inaanad quursanin, oo aad aad iyo aad maaragtay dadka markaad qiimeynayso aad waxaad ku qiimeynayso aad iyo aad uga fikirto, oo aad qiimeyso agtaada qiimo ay ku yeeshaan dadka iimaanka muslimiinta ah, ahlu iimaanka ah, ahlu cibaadaha ah, ahlu salaadka ah, sunnada ku toosan, xaqii haysta, diintii maaragtay uu nebigu ka tegey sallallahu calayhi wasalam ku dhegan, oo aanad maaragtay ku daganin oo aanay ku dagin inaanay hanti haysan, inaanay caan ahayn, inaanay sha maaragtay adduunyo badan aanay haysan, inaanay qurux lahayn, inaanay maaragtay dhar yar oo lufufa iska xidhan yihiin. arrintaa waa inaad ku dagan, waa inaad ogaato ilaahay jalla wacala agtiisa inay jiraan addoommaan dadka agtooda ka sheegnayn, laakiin ilaahay jalla wacala agtiisa ka sheegan. qofkuna sharaf iyo maamuus uu ku leeyahay inta uu diinta iyo islaamnimada iyo sunnada uu ku toosan yahay. taa walaalayaal, waa in lagu dadaalo aada ogaato ilaahay agtiisa inaad qiimo ku yeelanayso intaad allah iyo rasuulkiisa iyo sharcigiisa iyo diintiisa iyo sunnadiisa ku toosnaato ilaahay jalla wacala. waxaynu weydiisanaysaa dhammaanteenba aynu wada weydiisanayna inuu sunnada iyo islaamnimada iyo diinta iyo xaqa iyo towxiidka inagu dilo, oo aynu ka mid noqono
kuwa ilaahay agtiisa mudanta ka ah, kuwa ilaahay agtiisa ka sheegan, kuwa ilaahay agtiisa sharafta kule, kuwa ilaahay agtiisa marka la soo marka magacooda alla agtiisa laga sheego, ilaahay jalla wacala agtiisa maamuuska iyo magaca iyo sharafta kule ee alla uu garanaayo inay noqono, walow dadka khalqiga agtiisa aynu majhuuliin ba ka ahaane. Tuubaa lirajulin, yani waxa weeyaan fiicana qof ama gabadh aan dadka agtooda ka sheegnayn laakiin ilaahay agtiisa iyo rabbigeed agtiisa ka sheegan. Subxaanaka allahuma bixamdika, laa ilaaha ila anta astakfiruka waatuubu ilayk. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.